guriga ummadda ee jabuuti iyo degmooyinka kala duwan ee dalka waxaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayo dhalashada nebiga sal allahu calayhi wasalam golaha sare e islaamka jabuuti iyo wasiirka arimaha islaamka ee jabuuti mumin xasan bare ayaa kulankan soo qaban qaabiyey dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda arimaha diinta ayaa ka qaybgalay munaasabadda lagu weyneynayo dhalashada nebiga naxariis iyo nabadgelye korkiisa ha ahaatee inta lagu guda jiray munaasabaddan waxay culimmadu soo jeediyeen taariikhdii nebiga sal allahu calayhi wasalam iyo ku buurinta ku dhaqanka shareacada islaamka iyadoona mas-uuliyiinta wasaaradda islaamka jabuuti ay hoosta ka xariiqeen in maanta ay tahay maalin dunida laga fayday mugdigii iyo jahligii saarnaa ka hor dhalashada nebiga dhalashada nebigu salallahu caleyh wsalam waxay u leedahay islaamka muhiimad aadau weyn oo ah inuu yimiday nabiga sala allahu calehi wasalam adduunka maalintan caawo kale aan xusayno inay tahay nuur markaa waxa weeyaan ummadda ka dulqaaday jahligii iyo dhibtii ay ku sugnayd intaana nebiga lasoo digay unan dhalin salallahu calaihi wasalam waxay u tahay waa u beryey oo waxa weeyaan nabadgelyada iyo iyo nolosha iyo waxa weeyaan ilaahay subxaanah watacaala oo loo caabudo سند وليبا لبي تبنك الربيع الأول وحال الحصار على شاد النبي أن محمد نحريسي أن متقلي كركيس هاهاتي قوبك لدون وعالمك أيانا لقى حصال